waa mahadsantahay shirwac. Weerarkan wuxuu ka dhacay kaawo goday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Suuq ku yaalla ayuu ka dhacay oo ahayd meel qajaadkana lagu iibiyo lagana dukaameysto eeryadeeda ay ahayd. Darcu halkaas buu ka dhacay. Dad badan oo masaakiina ayay cadowgu halkaas ku gumaadeen oo ay ku halaageen oo dhaawac leh oo dhimasho leh oo taraha waxay cadowgu u geysteen shacabkaas. Gaari haar yara ayaa lagu qarxiyay goobta oo ummaddaas masaakiinta ee dukaameysanaysay ee danahooda gaarka qabsanaysay ay cadowgu ku gumaadeen shirwacu. Waa Cabdifatax, tiro intee leeg buu khasaaruhu ka soo gaadhay haddaad eegto dhimasho ahaan iyo dhaawac ahaanba bulshada goobtaas ku sugnaa? Waa aad iyo aad baad shirwacu mar kale u mahadsan tahay. 20 dhimasho iyo 40 dhaawaca ayaa adeer goobta ka dhacay iyo hanti burburtay intaba way ka dhacday. Cadowgu shacabka Soomaaliyeed dabar jabkaas iyo go-aas ay u geysteen. Ilaahay haddaw idma waxaan rajaynayaa ciidamada mujaahidiinta ah, ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed inay tilaabo ay ugu aargudayaan shacabka ay cadowga u geystaan oo dhibaatada shacabka ay u maleegeen mid lamida loo maleegana waa rajaynayaa haddaw Ilaahay idmo. Waa Cabdifatax, dad goob joogayaala iyo weliba dad goobta ku sugnaa waxay tilmaamayaan in khasaaruhu uu intaa 20-ka ka badan yahay, iyagoo qaarkood ay sheegayaan bayna 40 gaarsiisan yihiin. Ma tirada ilaa hadda la sugay unbaa 20 mise waxa weeyaan tiradu intaa way ka badantay? Adeer afhayeenka 3 milyan ee xamar degan aniga weeye shirwac, aniga unbaana lay xigtaa oo goobtana tegay oo goob joogayaasha ka mid ahaa oo markii wax dhaceen goobta tegay. Khasaaraha gaaray shacabkayna qarin mayno. Dhimashadooda waa intaa, dhaawacuna waa intaa. Haddii Ilaahay idmo, wax micnaa samay mayso in cadowga lagu dhiirigeliyo dhibkay geysteen. Markaas aad u mahadsan tihiin, dhimashadooda waa intaa, dhaawacuna waa intaa. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo Cabdifatax Xalane, bartilmaameedku yuu ahaa? Wararka qaarna soo gaaraya ayaa sheegaya in qaar ka mid a ciidamada dowladdu ay goobta ku sugnaayeen. Ilaa hadda ma la ogyahay bartilmaameedku cidda rasmiga uu ahaa ee ay beegsadeen ama qaraxa la beegsaday? Adeer bartilmaameedkooda wuxuu ahaa inay qof muslima dilaan buu ahaa, inay qof shacaba dilaan buu ahaa, inay hooyo maskiina wiilkeeda dilaan buu ahaa, inay gabadhooda dilaan bay ahayd, in aabo usoo shaqo tagay ilmihiisa dilaan bay ahayd. Wallaahi baan kugu dhaartay inaan hal askariyo dowladda ka tirsan uusan goobta joogin, shacab masaakiina ee ganacsanayay ee danahooda gaarka isticmaalayay ayaa la baabi'iyey. Ujeedka jeedda male, ujeeddana male. Calindheeraa soo amraya kaalaya wuxuu leeyahay shacabka soo laaya, wax ka dambeeya adeer intaa ma jiraan. Baan kuu rajaynaya. Way gabagabada haddaan ku weydiiyo Cabdifatax Xalane, afhayeenkii gobolka Banaadir baa tahay, dabcan qaraxani maanta ayuu dhacay, maalinta Arbacadana waxaa sida qorshuhu ahaa lagu waday inay dhacdo xafladii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Maxaa idii qorshaha? Adeer gobolka Banaadir xildhibaanaa lagu doortay, guddoon baarlamaan baa lagu doortay, madaxweynihii jamhuuriyadda lagu doortay, in lagu caleemo saarana waxa weeye waa waajib, wayna dhacaysaa, cagna looma dhigaayo insha allah. Haddii Ilaahay idmo, si walbay cadowgu hagardaamo u sameeyaan, madaxweyne farmaajo waa la caleemo saarayaa, adduunka oo dhammaana kasoo qayb galaya. Waana u diyaar garownay, diyaar baana u nahay. Haddii Ilaahay idmana, madaxweyne farmaajo waa kii shabaabka baabi'in lahay wey, waa kii tirtiri lahay wey.